laba ujeedo ayuu safarkan uu leeyahay. Mid waxaa midkan dee formalka oo labada dowladood ay ku wada hadlayaan, ugana wada hadlayaan waxyaabaha danta u ah labada dal ee walaalaha ee deriska ah. Waxaan filayaa inay maalmahan joogeen dad oo technical oo labada dhinaca, kadibna wasiiradii baa kusoo biiray, maantana aniga kusoo biiray. Waxaan rajaynayaa inaa insha allah heshiisyo dan u ah shacabkeena, labada shacab iyo labada dowladood iyo regionka dhan insha allah inaan aan kusoo gabagabayno. Wayna noo sii socon doonaan commission isku xiran oo heer wasiire ah oo shaqeeya oo mar walba isu imaada ayaa jira, kaasaana haddii la yirahdo la active garaynayaa. Haddana shaqadiisu ay socotaa, taas waa inta. Qaybta kale safarka insha allah waa qaybtaan isugu imaan doono bulshadeenna kala duwan ee Kenya ee Soomaalida joogta. Waana sarki doonaa haddii la yirahdo si intii suurtagal ah halhal iyo si group group ah intaba iyo si waxaan rajaynayaa insha allah weyn oo aynu ku sheekaysanaba waa heli doonaa. Waa ku faraxsanahay inaan mar kale wajiyaasha in badan oon aada u garanayo inaan arko oona muddo arag, aada baan ugu faraxsanahay. Waa mahadsantihiin, waxaan idiin rajaynayaa guul wanaagsan.